rahmatullahi wa barakatuh waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu qof walba leeyahay halkan ku fadhiyo ujeedka kulankeena caawa waa soo dhaweynta iyo xuquuraysiga wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya mudane ambassador ahmed ciise awad waxa mahadgaar ah iskale waan u mahadcelinaynaa guddiga qabanqaabada munaasabadan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee London oo isxilqaamay marka hore waxaan jecelahay intaan barnaamijka u galin inaan ku furano aayadaha quraanka kariimka waxaan noo furaya sheekh abdirasaaq xayle ma wadda'aka rabbuka wama qala walal aakhiratu khayrun laka min al-ula ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين ولاليال سيدان ان شيغاي وجيدكو اوغو وينه عاو هلكان اسوغ نيمد waxay tahay inaan xuquraysi aan ka helno xuquran ka helno wasiirka arrimaha dibadda dalka oo safar ku joogay magaalada London xalayna ku hoyday oo u tagay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dublin ee wadanka Ireland marka insha Allah taala asagaan ee wiiri doona mar dhaw laakiin waxaan ka hormarinayaa dad khiyaara oo ka tirsan jaaliyada Soomaaliyeed ee halkan degan Dr. Cabdiraxmaan Dr. Maxamed Cabdiraxmaan ayay ahayd inaan u yeero manay muuqdo marka waxaan jecelahay markan inaan u yeero gudoomiyaha gudiga qabanqaabada ahna gudoomiyaha ku meel gaarka ee jaaliyada Soomaaliyeed ee wadankan Dr. Saciid Sheekh Abubakar inaan soo dhaweeyaan jecelahay walaalayaal waxa way runtii caawa waa habeen aad u qiimo badan waa habeen aad iyo aad farxad u leh sababtoo ah waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirkeena arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga si aad ogtihiin waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waa mirayada dalka waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkeena ahmed ciise awad assalaamu calaykum wa raxmatullah jaaliyada soomaaliyeed ee london oo ah jaaliyadaha ugu qiimaha badan uguna tirada badan uguna tayada badan runta Yurub ayaa ku soo dhaweynaysa runtii waxa weeyaan intaanu qofood oo qaarkood ay ka yimaadeen meelo fagfag qaar ay ka yimaadeen Yurubta qaybaheeda waxa inta ay u yimaadeen inay ku soo dhaweeyaan ayna ma taqaan ay ku dhageystaan qiimaha badan oo wasaaradda arrimaha dibadda runtii kulligeen waa wada ogsoonahay fannamaan wasaaradda arrimaha dibadda sidoo wasiirkeena uu qabtay Axmed Ciise waxyaabo badan ayaa iska bedelay horumar badan ayaa sameeyay caalamka oo aan muddo badan aan ka maqneyn ayaynu u noqonay positionka aan ku leeyeen inaynu qaadano marka runtii waxay tahay marka isku imaashada hadaan lagu jecleen qofku waxa wax lagu jeclaadaa wax qabadka qofka markuu wax qabto waxa weeyaan in loo mahadceliyo waxay ka mid tahay qiimaha diin ahaan iyo dadnimo inna allaha shaakirun aliim ilaahay wuu na khalqay markii wanaagaad samaysid ilaahay wuu ku mahadcelinayaa waxaa kaloo jira xadiidka oranaya man lam yashkuri naasa lam yashkuri illah qofkan dadka aan u mahadcelin ilaahay uma uusan mahadcelin marka waxa weeyaan jaaliyada london oo runtii caawa aan maanta halkan ku soo dhaweynayna wasiirkeena anigoo ah gudoomiyaha kumeel gaarka ee jaaliyada Soomaaliyeed wadogtihiin jaaliyadan dib badan baa laga soo maray dib badan baa jirta waynu kala daadsannahay annagoo tiro badan taya badan ayaynu kala daadsannahay haddaba haddaynu doonayno inaan annagu awalan nafteen aan wax u tarno dabadeedna aan wax u tarno dalkeenna waa inaan annaga aan midowno oo midowgu waa wax aad u qiimo badan warta diyaar muutiin in la midoobo wayn midoobayna waxa weeyaan waxa dhibka wada dadku sidiisaba dad ahlu khayraha jira dad ahlu sharna wajira
كان أهل الشركة وأن دعينا إلى إله ينشو توسيو كان أهل الخير كان وحويا أين دذالنا إن الله يحب الوحدة إله يحب جعلها مدني ماذا صلاة مركي للدكان يوضع ركتا ومدنمه إمام كان رعا الولية إمام كان مركو سجود السجود مركو ركاع الركوع أكهر مرين مركا هدين إسقيمينه أننا كان وحبا قبسانينا dalkeena wax baan u qabsanayna tirbadan ayaynu leenahay waxaynu rajaynaynaa dibka dalka anaga haysta isku sheegimeyno kulligeen waan ognahay jumcada waxaan soo duugnay gabar jaamacadda ka baxday oo aad ma taqaan qalin jabisay oo la rabay in la shahaadada ay qaadato bisha august wax dil lama yaqaan saasam jira sanahay waan ognahay dibaatadu inuu waliba ku iimaaneysa waxa way markaa warku dad badan baa iga dambeeyay waxaan rabnaa warka inaan wasiirka aan dhageysano khayrul kalaami ma qalla wa dalla hada wa murti wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka wasiirka waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweeyaan idinkoo uga mahadcelinaya waqtiga uu nasiiyay marka saacad wasiir soo dhaw inta aanan warbixinta u galin waxaan idin wadaa bishaaro iyo salaam salaanta waxaan idin ka wadaa madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xasan qoobana in nasashadaas marka marka madaxweynaha wasaaraha waa in soo salaamayeen hadalaya leedeen ku hanweeyay kaalinta dalka uga jirtaan iyo waxtarka sameeyaan dadun karaan ugu faano firfircoonaanta Soomaalida diaspora joogta bishaarada aan idin wadnaa waxa waaye waxaad ku bishaaraynaa inuu mar dhow imaan doono London safiirka Soomaaliya ee Ingiriiska iyo Ireland insha Allah hadalka loo kala qaybiyo marka safiir ayaa imaan doona waa muddo ayaa tabayseen waxaa kaloo jirtay in dalka ingiriiska oo safa dalalka noogu muhiimsana oo dal ka mida dalalka maaragtay leh xubnaha joogtada security council-ka ah dalalka ugu dadaalka badnaa arrimaha Soomaaliya xagga supportiga iyo xagga advocacy-ga ama doodidda shirar badan oo waaweyn qabtay xagga taageerada ama kaalmada ah dalka labaad dalka Mareykanka iyo ku-xiga ah dalka ugu badan ee madax ay iyagu leeyihiin wasiirada ugu badnaa oo Soomaaliya booqday Ingiriiska ka yimaadeen ilaa hadda shan wasiira booqday sanadahan ugu dambeeyey ahna dalka pen holderka ah ama qalin security council-ka resolutioniska Soomaaliya ku aadan iyagu maaragtay soo diyaariya intaasoo dhan dalaynu sunnahay taariikh hore xiriir naga dhexeeyey dad badan oo Soomaaliya oo kuwa ugu firfircoon jaaliyadaha dibadda ay joogaan oo soo dhaweeyey insha allah nolol fiican iyo fursado u abuuray iyagu intaa safaarad ku lahaa Soomaaliya safaarad Soomaaliya joogta xamar joogta waxay naga mamaayeen adiguna mudantihiin in safiir aynu lahaano
marka waa soo soconay waa soo daahnay yar aan ku dhaahnay qofkaas waa soo daahay waa saymaha marka waa waa dhinta final insha Allah safiirka iyo safaaradda waxaan ka dhihi doonaa marka la gaaro talada laakiin muusiga ma uu ku tuurayo iyo saa u socdaynaysa waxaan garanayaa inay aad u xiiso qabtaan safaarad iyo safaarad wasiirka aad u mahadsanahay weli wuu jeclaa inuu dhex galo inuu salaamo laakiin waxaan jeclaa insha allah inaan su-aalo yar qofkii qabo aan siin doonaa habeen wasiirka su-aalo weydiiyo laakiin marka hore waxaan ka warbararayaa bariista dadka taagan taale ahaada bariista marka hore shahaada sharaf ay jaaliyadu ugu talagalan ayaa jirta wasiirka oo ay rabaan inay gudoonsiiyaan marka guddoomiyaha jaaliyadda kumeelgaarka ah ayaa u yeegana doctor saciid oo rabo in wasiirka uu shahaadadaasi siiyo shahaada sharaf ah oo ka socota jaaliyadda soomaaliyeed ee london soo dhow doctor sinkarta sudaanka ayno ayno alaab gudigan waa sabka dareeya ragga waa rag runtii aad u hooyay ay darus waxa weeye waa gudig iyo maamul felis oo ayagana runtii ma taqaanaa nala qabatay sidaan loo yeelaysano imaan fadlan meeshu inuu salaamullaahi oo isagana runtii nala qaatay dadka waa dadkii runtii habradan quruxda badan oo runtii waxay la qabanqaabiyey mahadbay mudan yihiin way qofka wanaag sameeyaan oo inuu maleysalaamu calaykum waraxmatullahiwaxaa jirta oo aan sidoo kale unahad celinaynaa warbaahinta kasoo qayb gashay halkan oo aan ka xusi karno telefishinka khaarida soomaaliyeed telefishinka puntland kalson tv iyo sidoo kale muusiga oo uu gacanta ku hayay waa milaawi karim maxamed macalow nuur oo ka dambeeya wabay marka hanoolaato dhankitaga ra leehaada waxaan rabaa su-aasha ku horeysa inaan siiyo dhallinyarada iyo abuurka cawaale laakiin waxaan ka horbarnay abuurka waa igu dhigtaa dhallinyarada soomaaliyeed ee london qaar macalin abuukar oo guddoomiyaha dhallinyarada ah arrinta badda ayaa xoogga saarayna maalmahan arrinta sidaa culays waa ka taagan yahay maalmadood waxaa timideen wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda ee kenya ayaa timida lan wadankan qabliyad ay ka samaystay afagaada ay u geysatay wadankii marka waxaan rajaynaynaa waxaan rabnaa su-aashaedu waxay tahay wasiir dadka ay la kulantay ama maaragtay anaga nagahorsu naga soo horkeentay mala kulantay oo meelihii ay soo horkeentay soo furta adiga su-aashada siaa soo kowaamaad lacagta qaabka looga baxdo waxaa la qiyaasaa inay miisaaniyadda dowladda loo shibaar kula tahay amnigiina qaabka laftigiisu dhibaato ku hayo askartii uu ka dhigayo maalin walba ma isleedahay marka niyoor uu rutiiniyo kisoo shaqadaasan ahayn wasiir arrimaha dowladda ahay haddii qaabka laga qabto arrintaas xalka bay ka mid noqon kartaa inuu wasiirka naga siiyo tadmiir inaysan jirinta noqosho ama yani waxyaabaha nuxnuxda ah uu noo cadeeyo waa midda koowaad midda labaad waxa ay tahay soomaalidu waxay u kala jaban tahay laba qaybood waxay ku leeyihiin annagoo ka tirsan jaamacad duwal carab war imaaraadkaa saxa maymaymay qadar baa saxa imaaraadkaana khaldaya qabada qadar baa saxa waxaan la hadlay dad fara badan oo miiliyad oo yaqaano soomaaliya oo ka hadlay al-shabaab
waxaan ka hadlay William Ruto oo ah deputy minister ka oo Kenya waxaan ka waxaan la hadlay ninka boy oo ku saabsan sida dadka Soomaalida ah oo xitaa jooga Libya carruurteena raggeena iyo dadkeena yaryar oo maalin walba slavery lagu haysto Libya oo cidda aanay u hadlayn ayaan maalin walba markaan taga chatmaasa ku idhaahdo Soomaaliyad baan ahay Soomaali ayaan ku hadlaa laakiin dowladdeennu waxay u baahan tahay cooperation waxay u baahan tahay gacan inlana siiyo wanaagsan oo aanan beenanayno sheegin annagula inaanan been annagu aanan laysu sheegin su-aasha ugu horreysa waxay ahayd Monica Jumca dadkay la kulantay ma la kulantay marka Monica Jumcana ma weydiin dadkay la kulantay qofna ima soo sheegin laakiin hadda waxayna ka khuseeyaan bay jirin dadkay la kulantay aniga dad baan la kulmaa almuhiim waxa ah in aynu maxaa la yidhaahdaa inaynu danteenna naqaano dunida engage gareyno oo aynu inagu danteenna ka warano iyadana waa la sameeyaa su-aalku xigta waxay ahayd qaadka ma kula tahay inuu maaragtay maxaa la yidhaahdaa xal yahay ninka su-aasha weydiinaya wuu sheegay inaysan aniga hawshayda ahayn maaragtay maxaa la yidhaahdaa priority-gayga laakiin waan ogaa isagu inuu campaign la dagaalanka qaad ku jiro marka isagaaba inuu ku filan la dagaalankiisa isagaa nooga xoogaarsan oo wixii uu ka sameeyey kolley wacyigelin badan buu ka sameeyey laakiin dhammaantaan anigu hadda waxaan aan ka idhaahdo qaadka dad soomaaliya ka beec mushtaran dad soomaaliyana waa cunaan waa eedayn karaa maanta oo dhan haddaan rabno laakiin hadda ma xirxiri karo marka anugu kuma jiro dadka qaadka cuna marka way fiicnaan lahayd inaan iska joojino qaadka say la tahay su-aasha labaad waxa waaye ka noqoshada badda oo lagu soo celceliyey maxkamaddii marka maalin kastaan ka jawaabay idaacadahan ka sheegay waxaynaha ka hadlay kayskii annaga iyo kenya isku haysanay oo badda ku saabsanayd maxkamaduu jiraa maxkamadda caalamiga cadaaladda ayuu yaalaa waqtigiina waa la mudayey wax kasta oo dadka meelaha jooga ay sheegaanna kama jawaabi karo maalin kasta haddaanu idiin jawaabay baa berito hadduu rabo mid kale wax qora marka qof ay weydiin haddana dhaha ka jawaab marka maqaan waxaan ka sameyno laakiin waxaa idiin sheegaa kayskaas maxkamaddu jiraa sababta ay kenya u xanaaqsan tahay oo culayska badan noogu haysana kaas weeye inaanan kayskii maxkamadda aan laga keenayn oo laga wada hadlaynin waaye waxaa kaloo ogaataan soomaalidu waxay ku celceliyaan meel kasta waa la kulmaa baddaan ka warwarsannahay marka waa fiican tahay waddaninimadu laakiin waa inaa ogaataa inaa keligaa waddani ahayn oo madaxda dalka jooga naftooda ay waddani yihiin dadkaaaaa waddani yihiin marka marku kalsoonow in dadka soomaalida oo dhammi ay waddani yihiin dalka soomaaliya jecel yihiin danta soomaaliya ilaalinteeda jecel yihiin xuduudka soomaaliya ilaalinteeda jecel yihiin marka naso oo nafis oo si fiican u seexo badda waxba ka warwelin kayskiisa maxkamaddu jiraa dowladda soomaaliyeedna mas-uuliyadda kaga la fariisatay beesha caalamka gabadhii halkan ay weydiisay oo marka beesha caalamka maalin kasta waa la fariisanaa ramaasati waxay inaan wasiirka aan su-aal muhiima weydiiyo waddankaa waxaan ku noolaa ilaa
waxaan bulshada u soo qabtay shaqooyin loo leeyahay dib weyn baan jira waxa Soomaaliya aan doonayaa halkan u imid wasiirkana ka codsanaya arrinkan in uu siiyo maximum attention waxaa jira jeerasha UK waxaa ku jira 79,749 ruux oo niman ah 38,869 dumar ah foreign nationalista waa 93,118 800 oo kamida waa Soomaali ilaa 11 jeer aan ku ziyaartay waxay ku xukumeen yihiin xabsiyo dhaadheer waxaa lagu haystaa wax la yiraahdo violent against persons robbery theft drug offences sexual dadkaasi dhammaantood waxay doonayaan way ka niyad jabeen inta mental illnessa haysta waxay doonayaan prison transfer agreement waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha dibadda anaana ilaahay horti inuu qaado hadalkan dowladda kala hadlo dadkaasi sida safaaradda hadda aa sheegtay ee shaqayn doonta waxyaabaha ugu horreeya inay heshiis la gasho dowladda UK oo dadkaasi loo wareejiyo waddankoodii oo inta ka dhiman xukunkooda waa 28 sano waa ogtihiin waxay tahay inay ku qaataan dalkii waxaan kuu sheegayaa waxaa loo kala qeybiyey tilooyin iyo magaalooyin fogfog waxaan u baahanahay inaan ogaado haddii hay-adihii asadka waddanka ee dhaqaalaha soo saari jiray qaar dad shibiile ay haystaan qaarna ay dowladdu verification ka dhigtay ama adinka ama tii ka horreysay hadduu ka imaanayaa dhaqaalaha waddanka lagu rangaynayo oo hay-adaha dowladdu ay isticmaalayso waddankuna oo dhaqaale uu isku meelmariyo oo ku noqonayo midda labaad waxay tahay maadaama aad ka hadashay safaaradda oo ay safaarad noo furayso adiga oo maarta waxaan diyaar u nahay inaanu safaaradda garab istaagno waanan awoodnaa waana samaynaynaa waxaan ka kuweydiinayaa marka waxay tahay imisaad garantii nooga dhigi kartaa safiirka aad soo magacaawdo iyo koox yar inayse kaar u riixan oyse dadka inay filayn ka dhigi
mareekanka haday yaamin ingiriiska haday jirto waxaan ka baranayo waxa ugu yaraan ka baranayo inay kamid tahay inaynu isdhageysano maamulka iyo waxaas barano marka marka waxa waaye su-aasha kowaad waxay ahayd prisoners transfer inaan sameyno marka waa tala fiican inaguna isku dayi doonaa safiirku isku dayi doonaa anagu waa sameynaynaa laakiin sida og yahay ninka su-aasha weydiiyey waxa weeyaa prison transferku wuxuu ku u dhexeeyaa laba dal marka waxaa annaga aan iska samaysan karno maaha dalka kaleeto waa inuu kaa yeelaa hadda koor ayaan waxaan isku daynay maraan safiirka ahaa maraykanka inaan maraykanka heshiiskaasi la galno marka nooma suurtagelin inta badan prison transferka wuxuu agreementska la xiriira waxay ku yimaadaan dalalka xagga iyo xaggaba dad ka jooga si dad dalkaa u dhashay oo dalkaaga dembi ku galay oo xiran hadday jiraan aada usoo wareejisa asaga raftiisu kelmadda ugu adeegsaday transfer marka exchange of prisoners marka waxay u badan tahay dalalku haddii aysan jirin dad ay kugu beddel dad iyagana dalkaaga dad dalkooda u dhashay oo dalkaaga ku xiran oo u baahan yihiin inaad aada soo wareejisa haddii uusan jirin waxay u badan yihin inaysa heshiiska kaa yeeli laakiin isku dayga awalla waa samaynay haddana waa wadaynaa rajadeedu waxay ku xiran tahay in lagaa yeelo hay-adaha dakhliga dalka hay-adaha dakhliga dalku horta sideedaba dakhligu adduunka oo dhan inta badan wuxuu ka yimaadaa private buu ka yimaadaa marka ma aqaano dadba hay-adihii dalka qabsaday iyo si xiriir ula leedahay laakiin haddaato markaa warrabaya waxaan sheegay in ganacsatadii iyo dowladdu isla shaqaynayaan oo ganacsatadii ay kordhiyeen dakhligii canshuurihii ay bixin jireen weliba canshuurta dalka hadda soo gasha inta badan waxay ka timaadaa magaalada muqdisho keliya maadaama dalkii uusan weli goboladiisii oo dhamma isla wada shaqaynaynin.